waxa xalay 12 habeenimo uu dab ka kacay iskooyska Saybiyaano ee magaalada Muqdisho. Dabkaasi ayaa la sheegay in ay sababtay koronto ku xirnayd tukaamadani oo isla markaasina ku gubtay hantidii dhex taalay. wax khasaare nafeed oo aragta ma jira dhaawac ama wax khasaare nafeed ma arkay lahayn khasaare hantii iyo maal ashaa ku baabeen xalay wuxuu kacay abaar 3 saac iyo abinum wixii ka dambeeyay kulley hadda waxaan u jeednaa waa khasaare oo nafeed ma arkin laakiin waxaan u jeednaa waa khasaare oo hantiyadeed sida wada ognahay marka waaga maxaa sababay dabka runtii wallaahi billaahi waxa sababi kara waa sida wada ogtiin korontooyinkan iyo dabkan isku kacay waa wax kale hadda sababi kara oo hadda aan isleenahay way imaadeen kulley hadda anigu maya ma sheegi karno dabkan aad arkaysid suuqyada Muqdisho ku soo laalaabanaya maxay tahay sababtiisa ugu weyn ayaa la isku wallaahi sababta ugu weyn waxaan ku tilmaami karno waxay tahay waa tamarta korontooyinka ayaan isleenahay xagga iyo korontooyinka ayaan isdhihi karnaa xakameyn la'aanta ka jirta darteed ayaan isdhihi karnaa ay ka imaan kartaa kolley wax dabka ku imaado waa korontooyinka ma ahan wax la isku qabto oo ama wax meel gaasas ama batrool lagu daaro ma ahan laakiin waa wax ay korontooyinkaas ku imaado kolley waxaan ku tilmaami karno waa xagga ay korontooyinka mushraac Cali Nadiir CBA Muqdisho kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna horumari noloshaada dhaqaale Premier Wallet